madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saliici ayaa kormeer ugu kuur geliyay isla markaasina uu ku soo indhaynaynayay warshaddaasi jayga samaysa isla markaasina laga hirgeliyay duleedka magaaladaasi Burbura. Madaxweyne ku-xigeenka oo uu ku kuur geliyay qaabka ay u shaqayso isla markaasina iyo hawsha ay qabatada warshadaasi jayga ayaa ku bogaadiyay muwaadiniinta reer Somalilana ee warshadaasi markaasi dalka ka hirgeliyay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku farta ku fiiqay in dadka muwaadiniinta ahi ee fikradahaasi kala duwan ee dhinaca ganacsiga in lagaga maarmi karo waxyaabihii dalka dibaddiisa inooga imanayay, isagoo ku dhiirigeliyay in dadka muwaadiniintii in fikir kasta oo ganacsi ay ku dhaqaaqaan si markaasi dalkeennu dhinac kastaba isku filnaanshiyo uga gaadho. Kan nagu soo dhaweysay na tusteen runtii maalgelinta iyo maarata hawsha inta laeg meesha shalay saa u sheegay odayga deegaanku sheegay shalay cidlad ahayd maantana meel wax soo saaro waxtar leh ay tahay. Sida wasiiradu sheegtayna xukuumad ahaan kulley mar walba waxaa inaga go-an in nin kastoo muwaadina iyo cid kastoo waddanka maalgashanaysa lasoo dhaweeyo. Runtii maalgelin soo dhaweynta ka sokownaa in ka cid kastana lagu ilaaliyo shuruucda u yaala dalka iyad waajib u leedihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna wixii cabasho ay jireen kulli deebo maamul kulli hoos in loo wada hadlo oo ayay iska noqonaysa oo dee looma baahna saxaafad wax walba in la mariye waa arrin maamul waxaad ka cabanaysaan. Hadday maamul degmo tahay ama hadday maamul gobol tahay runtii waad inaad u bandhigtaan oo laydinla eega xaq baad u leedihiin. Laakiinse muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaan diyaaradi ku nahay qarankan inay soo dhaweynayo maalgelintuna ay tahay waxyaabaha ugu mudan inuu ama inuu sheegi keeno weli wax lasii doorbidayaa in muwaadini dalka maalgelin keeno. Waxyaaba badan waxaa jira aynu qabsan karayno oo ummadeennu maalgelin badan samayn karayso, laakiinse lagayaaba dhaqaalihii inaynu haysanno, laakiinse aqoontii inta badan ay naga maqantahay. Haddaa sidu dhaqaalihii iyo aqoontii aad ku keenteen inaad maantaan ku maalgelisaan dee waxaan ku soo saartaan aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Marka waan soo dhaweyna runtii in qof kastoo muwaadinan uu xaq u leeyahay in aan dardalo sharciga hoostiisa in loogu ilaaliyo waxay uu maartay uu qabsanayo oon isna la qasaarin isaguna unu dee khadka ka gudbin oo maaratay wax walba dee unuqon frii bay u tahay tartankuna xad buu yeelanaya runtii insha allah dee tartanna mid xor oo xalaala inuu noqdo weeyaan meheraduhu waa inay waxay noqdaan inta badan waxa dadka isku meheradii wayn yani tartankooda wuxuu keenaa inay islisaan oo isnadiifiyaanoo uu dadku nina isdhiganin. Haduu imika ay meheradu mino beli noqoto mino beli wax sameeya inuu qofka horumar sameeyno dee isdhiganaya unoo inta yar hayaba lacagtu iska urursadaa. Laakiinse marka lagu soo kordho qofka wuxuu kor soo qaadaa inuu in walba dee la yimaado hal abuur cusub la yimaado meheradiisii maaratay kamarigiisii horumariyo. Marka aad iyo aad baad kusoo dhaweyna waad mahadsantahayn.